intii dadkii oo dhan isku soo ciriiriyeen inay erigii ilaah maqlaan ayuu is ag taagay badda Genesareed oo wuxuu arkay laba dooniyood oo badda ag taal. Laakiin kalluumaystayaashii waa ka degeen oo shabagyadoodii ayay mayadheen. markaasuu fuulay doonihii middood oo Simon lahaa, wuxuuna ka bariyey inuu in yar dhulka ka durkiyo. markaasuu fadhiistay oo dadkii wax ka dhex baray doonihii. goortuu hadalkii dhammeeyey ayuu Simon ku yidhi, meesha biyaha u dheergee oo shabagyadiina ku dejiya si aad kaluun u heshaan. Simon baa u jawaabay oo ku yidhi, macallimow, xalay oo dhan ayaannu hawshoonnay, waxbana ma aannu qaban, laakiin hadalkaaga dartii shabagyada waan dejinayaa. goortee waxaas yeeleen waxay ku qabteen kaluun tiro badan, shabagyadooduna way kala dilaaci gaadheen. markaasay u gacan haadiyeen weheladoodii doonida kari ku shiray inay yimaadaan oo caawiyaan. wayna yimaadeen oo waxay buuxiyeen labadii dooniyood, sidaa darteed ayay u dhowaadeen inay degaan. laakiin Simon Butros goortuu waxaas arkay ayuu Ciise jilbihiisa isku tuuray oo wuxuu ku yidhi, sayidow, waxaan ahay nin dembi leh, ee iga tag. maxaa yeelay isaga iyo kuwii la jirayba waxay la yaabeen kalluunkii badnaa oo ay qabteen, sidoo kalena waxaa la yaabay Yacquub iyo Yooxana oo wiilashii Sabadi ahaa, kuwii wehel Simoon la ahaa. Ciisena wuxuu Simoon ku yidhi, ha baqin, hadda iyo ha dhowba dad baad tilaabi doontaa. markay dooniyahoodii dhulka geeyeen ayay wax walba ka tageen, markaasay raaceen isaga. goortuu magaalooyinka middood ku jiray, waxaa la arkay nin baras midhan ah, isaguna markuu Ciise arkay wejigiisu dhulka dhigay oo ka baryay isagoo leh, sayidow, haddaad doonaysid waad idaahirin kartaa. oo intuu gacantiisii soo taagay ayuu taabtay oo ku yidhi, waan doonayaa ee daahirsanow. oo kolkiiba baraskii waa ka baxay. markaasuu ku amray, ninna ha u sheegin, laakiin jidkaaga mar oo wadaadka istus. waxaad daahirsanaantaada u bixisaa wixii Muuse amray, marag iyaga ha u ahaatee. laakiin weliba warkii isaga ku saabsanaa ayaa sii fiday, oo dad aad u badan ayaa u yimid inay maqlaan iyo in bukaankooda laga bogsiiyo. markaasuu intuu ku noqday meelo cidlo ah ku tukaday